السلام الله عليكم إدلاها أنتين بخيارتها وذا نقل حري داي ميل كاسته ودون ذا كجوكتان هلكني وهود هود ميديو أدهدان وكالو غبراتين وروحي دالك يدب دب نقصو غاري واسدح يالباتنك بيشا ديسمبر لبدا كون يالب يالباتنك وحانا داود يالدين سو قد بندونا وروحي دالك يدب دب نقصو غاري وحانا كو بلاب دونا وغرين باكو نقصو غاري دالك سي ثوبيا. magalada Nairobi lagu soo gabagabeeyay heshiis u dhaxayay TPLF iyo Ethiopia gaar ahaan saraakiisha labada dhinac taasoo daba socota heshiiskii dhawaan lagu saxeeyay dalka Kenya wuxuuna ahaa mid dhameystir ah kii hore ee dhawaan lagu kala saxeeyay dalkaasi Kenya ku dhawaad laba sano ayay dagaalamayeen Ethiopia iyo TPLF in ka badan 2 milyan oo qof ayaa ku dhintay dagaalka balse miiska ayay iskood isugu yimaadaan si ay u heshiiyaan waana si weyn heshiiskan uga dhex muuqday madaxweynaha hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta الفنان Gafoti ayaa maalintii shalay xabsiga ay dhigeen lamaha amaanka ee deegaanka Soomaalida fanaanka oo kamid ah dhalinyarada hal abuurka u leh dhanka suugaanta gaar ahaan dhaantada ayaa waxa uu soo qaaday dhaanta uu ugu duur xulayo gabi ahaanba maamulka deegaanka Soomaalida oo gabay masuuliyadii loo idmaday fanaankan iyo abwaankii sameeyay dhaantada ayaa labaduba loo taxaabay jeelka lamaha amaanka ayaa sababta ku sheegay in maamulka lagu aflagaadeeyay dhaantadii ay soo saareen lamana oga in maxkamad la geyn doono iyo in la sii doyn doono sida ay sheegeen haddaba arrintan oo dad badan ay ka biyadiideen qaabka ay ula dhaqantay dawladda dhalinyaradan ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin xuqaal iyo waxgaradka deegaanka waxayna ugu baaqeen in la sii daayo dhalinyaradaasi maamulka deegaanka gaar ahaan madaxweynaha deegaanka ayaa lagu xasuustay inuu hadda ka hor yiri cid walba u dhalatay deegaanka Soomaalida xor ayay u tahay in ay fikirkeeda cabirto hadaba dadka dhaliila madaxweynaha deegaanka ayaa tilmaamaya in shalay wuxuu diidanaa uu maanta kula dhacay shacabka qaybihiisa kala duwan hadaba daawadayaal waxaan isha ku hayn doonaa waxyaabaha ka soo kordha gaafooto iyo xaaladda xireegiisa annagoo ugu baaqayna in madaxweynuhu uu xurriyadiisa u soo celiyo alfanaan Gafoti iyo abwaankii lala xiray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia ayaa sheegtay inay sii daayeen lix ka tirsan ciidamada dalka Djibouti oo ay haysteen garabka hubaysan ee loo soo gaabiyay FRUD sida ay baahisay warbaahinta dalkaasi Ethiopia askartan ayay kooxdani ku qabsadeen weerar ay ku qaadeen bishii Oktoobar ee sanadkan ay ku qaadeen xero ay lahaayeen ciidamada Djibouti halkaasi oo lagu dilay 7 ka mid ah askarta Djibouti tira kalena lagu dhaawacay jabhada ayaa la aasaasay sanadkii 1991 waqtiga oo ay bilaabeen kacdoon ka dhanaa dawladda Djibouti intaa kadib jabhada ayaa laba garab noqotay garab ka mid ah waxa ay la heshiyeen xukuumadda Djibouti garabka kale ee hubaysan oo ku mucaarada dawladda Djibouti iyadoo dawladuna ay 12 Oktoobar garabkan hubaysan ay u aqoonsatay argagixiso Ethiopia ayaa sheegtay in askartan Djiboutiyanka ee laga sii daayay jabhadan hubaysan ay ku laabteen dalkoodii Djibouti Putin gantaalada difaaca ee Patriot waa nidaam qadiim ah oo ma shaqayn doono Mareykanka sida S-300 ayuu yiri madaxweynaha Ruushka ayaa nidaamkan qadiimi ah ku tilmaamay gantaalada difaaca ee hawada ee Patriotka xilli Mareykanka uu xalay ku dhawaaqay in gantaalada Patriotka uu siin doono dalkaasi Ukraine Putin waxa uu sheegay in gantaalada Ruushka ee S-300 ay ka fiican yihiin Patriotka warar dheeraad ayaa ka soo baxay qarax sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac bale oo lagu la beegsaday ciidamada ka tirsan kuwa dalka Kenya deegaan u dhow magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya sida ay qoreyso warbaahinta dalkaasi Kenya qaraxyadan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la beegsadeen gaari ay saarayeen ciidamo ka tirsan booliska dalka Kenya oo ilaalo ahaa shaqaalaha dhismaha wadada tareenka ee magaalada Garissa weerarka qaraxa ee lala eegtay ciidanka ka tirsan booliska Kenya ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen laba ka mid ah askarta booliska dalkaasi ee saarnayd gaariga qaraxa haleelay iyo qof dumar sida ay sheegeen waxaana istaagay shaqadii dhismaha ee ka socotay wadadaasi Al-Shabaab ayaa inta badan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ka fuliyay weeraro khasaare geystay oo isugu jira qaraxyo iyo kuwo
toosa oo ay la beegsadaan ciidamada Kenya xilliyada ay ku socdaalayaan wadooyinka gobolada waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Dawadayaal warbixii dalkii dibadda naga soo gaaray maanta waa nagintaasi, haatanna u diyaar garooba barnaamijkii faaqidaad. الفرق دوا ما سنتهي إن هذا كورم إنه عبد الملك موسى علدون مدفر بدن على وصله كله أيوة حرنا وقدام بيتي ساكي بنان كأيوة تاجي يهي حبسي كانوا كصوب حي وفرحات عدد كصوماليات إسعافين صوماليات بإدريميان يولي بإدريميان عدد كي إن وعاون جري أو أها إن عدد كمساكين توا مروا البائن برشيد الحديد كله بعد سن إن عدد كقاركود وح بدن جري قاركود ولسه قاركود هانتي جارسي لقالا فر بدن وصوم فل أد وين أيوة أها إن وقدام بيتي نبنان كأيوة يمدي وحنا شقي إن مرك الحراي لو حري كريه إن وسكول كبارس وح كشاقي وح كلا أوسن مصبيح وبيكسن إسلا أيدي أون اللوحري إنساس أون حبسي وجري إن مركي كوبات إلا واد الحرينا ما هاي مدفر بدن أي عبد مالك مسعود دون الحري لكن دات كسوم اللي دوحي ليهين سبب تمرو بعد مالك اللوحري محيطهي محل الله بيكس دا نكاس إن مسكين كأه مركا أقدم بنتي هذه ساكة بنان كأيو يلا إن وانا للسيد داي إن فرحات أيان دريميان إن شعبك إن سوماليات إن وحنا اللي هاي إن هراه أسوع عبد مالك إن قصدوا أصل حدا وهذا البلاوي وكل بلاوي إن وفا فهن دراد كبحي سبت الله حري يسبت الله بيكسدي لكن مرة البوا أقول إنه بنان كجوجو إن وحنا اللي هاي إن لو حلقي أبا مصبيح عبدي إنه سنروح إسحان أصلا يعني وقتي وطلق لي لبض سنة هاد أسوع دماطي ساس إنه بنان كجوجو مركا إن عبد مالك وحلي كرا ننسم فلاه داعد أه مسكين أه وداد أه أيوة ها ودبنتنا إن فرقوا حريدي سأيوه هلا ملغي يا بامركا إن ما ملك الصومال اللي أنا يدب وجو عليان ما دام ولكها الله يو أبارسو لدون يسي جود بينو سنين كان كهالدين أبارسو يو حيا بها اللي جو وضو يو جامعة دا لقوم مجا عابو برواقو جود هم بعرف ما هسيسو وما هبونا إنه كام ما دام ما ملكنا أي حرق يو دبتلا بيكسانيا ولا أرتوى في عنال هاد إن أنت هاد ما دام حبسك هاد وقصه بحي إنه حوجا استديو أو سنكودك دجن وحابيه يد دبقلكي حتى وحلقيا وهذا إنه مرة كل إذا عدها ورسي سيو هاد إن السود داي يسوي تلوحري أي شيء جاي وحكروا لقيا وحير كده بنو هادنا حضلو لكن وح في عنال هاد ماشى إن ما دام وحكا علينا يسنجرن مصبيح عبدين مملكي سويل يسبدل أصنكو إيمان إن دتك صحافة دتك إن محلا سن فلاش أو اللي سن حر إن ورك فر بدن لو دباتي سومالا دبات لو دباتي قرحني هلا قرعي قبل مساكين ولو رحتوا توري سوق إذا إن مجال درجيسة إن كوا كلا لقرعي كوا لا دعوعي حلوان لا دعوعي سر وزير ورفا في نادي وزير كلا الحري وحياه بدنا سومالا كدا عي يجرو مركا عبد مالك موسى علدون وحواها بونال هاد إن هرت إن قف كمرك ونم وذا ذي هاي وحياه بها قلدن كما عموس كرو أو في عندها إنه هذلو لكن ده من مركا قارو حافي عن نفس هذا وحي بحر يقوليسو إن كوا عطو لكن إن وأرك دون أو يحكي سكره عبد مالك موسى علدون وأن إن أنت بدن رنت شجعه وأن كم بنين إن قرادات كيدولة مصبيح عبد إيسا ميسو وحكله شجع إن مربل بأن وحياها سكول كأبرسلو هاي إن صندقنا ونعكسن أهين وضدك وحبر أي هن قالوا إن ضدك إن رقم هذا أمريكا كل جيو إن دليل هذا سومالي ده هل كاسكوسكن كدمنا إن وحياه بدن رقم آد وحن لبرو ضدك وحبر أي هن قالوا مركو حير مرحدي معلمين تادو قال أي هن وحياه كبر إن وحياه آد وحن إن وحاول رقم كي سومالي دي تي مسلم هذا مشوا كم قنطاي مركا علدون إن أنت بدن رنت أيو شجع وحلو جودي دي هنا ورنت شيء جدا إنك اللي راد مصبيح وانا إن ملترية وحنا قدر سنجر عيد ما ذي عركة سوماليات وانا إن دكتور راسيد وركو الشجان لكن هذا وقت جيس إيه رواد دور شيء إن لقلا لقيا وسوماليان وحيس بدل كده عوار كده أنا سوماليان لكن دتكم أجي على سنة مصبيح عبدين وسيجو سوماليان قول يا دياد برضو ما حتصنت هاي لك كله جمهورية دا جبوت يا لشريك يا مدحويني هذين لولا على ريد القاسي وفرنسيسكا كديمركي لقى هلاي burada lagu magacaabo prostate cancer oo kaga dhacday qaybaha dambe ee kaadi mareenka arintaasi gooniyo maxaad warkaysaa walaahi farqada warkaas way soo baxayaan in hadda korno wal sheegay inuu xanuunsaday farasiiskan uu aaday haddana waa mar kale oo labaad waxa la leeyahay ninkan buro ayaa laga helay buradaasna waa mid nooc qatarta ah in oo kansarka dadka in kaadi mareenada emailahaas u gudubta marka in xaalad halis ah waaye waana in hadda waxa la leeyahay farasiiska loo qaaday laakiin dawladda Djibouti way qarinaysaa arintaas mana rabto in saxaafada si toos ah lagu soo bandhigo maadaama madaxweynaha uu xanuunsan yahay laakiin dad fara badan ayaa waxa sheegayaan in ninkaas oo sax ay tahay oo xanuunsan yahay loona qaado farasiiska inta badan dawladda farasiiska ee Djibouti saaxib la tahay oo ciidamadeeda ay ku sugan dalka Djibouti inta badan waxa way xiriir wanaagsan ayaa ka dhaxay farasiiska ee Djibouti halkaas ayaa lagu soo daweynayaa
leeyahay mar hore oo fara badan oo xanuunsaday ninkii la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geele isla markaasna lagu soo daweeyay wadamada dibadda gaar ahaan wadanka Faransiiska in Rajabut way qariyaan waxaana diidayaan waxyaaba saxaafada iyo adduunka ay ka sheegayaan ee diida ay diidan yihiin laakiin hadda ugu dambeyn waxa la leeyahay ninka waxa xanuunsan yahay waan ogaan doonaa fargooda wixii kasoo baxo wararkeena dambe inaan ku faafayna ayaan rajaynaya waad mahadsantahay gooni uu dhanka kale ciidamadii xogga dalka Soomaaliyeed lagu tababarayay dalkaas Eritrea qaybtoodii ugu horeysay ayaa maalintii shalay kasoo dagay garoonka Aden Cade ciidamadaasi oo la sheegay ugu yaraan inay dhanyihiin ilaa 400 oo askari hadaba Cali Yare Cali oo ah ka tirsan ama xubin sare ka ah xisbiga lagu magacaabo nabad iyo nolol ayaa dawladda uu hoggaaminayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday inay raaligelin buuxda siiyaan madaxweynaha hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo xisbiga nabad iyo nolol taasoo hadda kor lagu eedeeyay in ay wiilashi iibsadeen oo ay ka dagaalameen wqooyiga dalkaasi Eritrea hadaba maxaa arintaasi ka soo baxay wararkaasi horta ciidamadaani waxay ahaayeen ciidamada Soomaaliyeed waxaana tababar loo qaaday dalka Eritrea waqtiga la qaadana waxa wadanka joogay oo madaxweyne ka ahaa ninkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan raisul ka ah Xasan Cali Qeyre Faad Yasiin Xaaji Daahirna wuxuu ka ahaa madax dhan oo hay'adaha shaqo dawladda marka milkiilaha dawladda ayaa lagu sheegay jiray marka waxa la rabay markii nabad iyo nolol ay joogtay maadaama lagu eedeeyay in macnaha ciidamadaas la geeyay dalkaas hadana la leeyahay waa la gatay hadana la leeyahay dagaal ayaa la geliyay waxa la rabay nabad iyo nolol inay ka hadlaan ay dhahaan war ciidamadaas lama gadanin tababar ay u joogan Eritrea laakiin waxaaba qariyaanba in ciidamo meesha la geeyay ayaaba qariyaano odowaa oo markaas taliyaha ciidamada xoog ahaa wuxuu dhahay in ciidamo Soomaaliyeed oo anaga aan Eritrea u qaadno maba jiraanba marka midmadowga iyo shakiga faraxa badan ayaa keenay nimanka mucaaradka inay ka faa'iideystaan mar walbana ay xukuumadda nabad ee nolol ku eedeeyaan in ciidamadii la gatay ama ciidamadii dagaal laga geliyay ee dalka Ethiopia oo ay la dagaalamayaan Tigreega marka wararkaas oo dhan waa la isdhexmaray laakiin madaxweynaha markuu tagay Asmara oo na soo arkay ciidamada Indiis ku soo arkay wuxuu qiray in ciidamada Soomaaliyeed ee nabad qabaan aysan wax dhibaato ah in qabin dagaalna aysan gelin ayuu afkiis ka qiray wuxuuna dhahay waxaan ku ammaanaynaa maamulkii naga horreeyay dalka faraxa badan ay sameeyeen iyo ciidamada halkan ay ku soo xareen aan ku ammaanaynaa guul ayayna u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed sidaas ayuu afkiis ka yiri oona ka qirtay laakiin hadda Cali Yare Cali wuxuu leeyahay waa inuu saxaafadda ay nimankii mucaaradka badbaado qaran loo yaqaanay iyo madaxweynahaba ay raaligelin buuxda ka bixiyaan in macnaha ay sheeg ciidamadaasi Eritrea ku sugnaayeen oo waxba dhibaato aysan qabin haddana asaga gacmiis ku soo arkay indhihiis ku soo arkay qayb ka midan oo keenay waxaa la rabaa inuu raaligelin siiyo nabadii nool maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaaminay waa in raaligelin buuxda oo siiya saas ayuu codsaday Cali Yare Cali marka ciidamadii intooda badan oo xalay way maqan yihiin laakiin xalay waxaa la gudbiyey Elboorka magaalada Muqdisho shalay laga soo dejiyey xalayna magaalada ayaa loo xiray xariga ku yaala magaalada Muqdisho ayaana lagu xirayay ciidamadaasi 400 ah waxaa kaloo la sheegayaa fargooda oo hadda soo baxayso oo arrin aad u naxdin ah in magaalada Muqdisho laga bilaabay in dadka raaf lagu sameeyo ciidamada Soomaaliyeed la raafayo oo dhalinyarada inta la raafo lagu askareynayo xoog taasoo la sheegay in degmada Xamarjajab lagu xareeyay ciidamo ilaa 400 gaarayo oo waalidintooda laga raafay qaarkood iskuulada dhiganayeen in la soo raafay ee xoog lagu askareeyay waxaa kaloo la sheegay in ciidamadaas isku dayeen inay ka baxsadaan dhalinyaradaas farax badan ee meesha lagu xareeyay inay ka baxsadaan inay isku dayeen haddana askarta inta xabada ku rida 4 ka mid ah ay dhaawacmeen marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha dhalinyaraha ku leeyahay waxaa ka mid ah in si dowlad siyaad barcamal inta uu dhaqmo oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo raaf oo ku sameeyo oo qasab ku asgareeyo taas ma socon doonto isla xalayna waxaa bilowday banaanbax oo ciidamada ka dhigay shacabka Soomaaliyeed oo dadkooda laga asgareeyay in ciidamada loo sii daayo oo dhalinyarada loo sii daayo ayaa banaanbax ka dhigay degmada Xamarjajab iyo saliga ee xabsiga dhexe meel karo fara badan oo la tuhmay in lagu xareeyay dadkani in tababarka loo qaadi doono waxaa kaloo la sheegayaa in ciidamadan Eritrea marka la soo dhameystiro in ciidamo kale ee Eritrea tababar lagu qaadi doono marka dhalinyaradii isqoreysay waxa ayagoo isqoraya qaarkood oo isdiiwaan gelinaya ayaa way joogaanba marka waxay bilaabeen in 18 jir ay 17 jir ay inta afduuban ee dagaalka geliyaan macnaha qaarkoodna tababar xoog ku qaadaan marka taas ma soconayso Xasan Maxamuudna waxaan leenahay ka waanto arintaas dawladda horena raaligelin hasiyo Gooniyo aad iyo aad baad u mahadsantahay dhanka kale waxaa la sheegayaa shabeellada dhexe inuu qarax weyn lala eegtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee in dhawaale baacsanaya kooxaha Al-Shabaab hadaba qaraxaasi khasaaraha uu geystay iyo aag uu ka dhacay hadii aad ma faahfaahiso qarax gaari Cabdibilaah oo ku socday deegaanka lagu magacaabo Mahadaay ayaa waxaa qarax lagu la eegtay intuu uusan gaarin degmada Mahadaay qaraxaasi oo ah qarax miino ayaa wuxuu helay gaarigaasi aleele gaarigaasi kadibna waxaa halkaas ku dhintay ciidamada Soomaaliyeed oo gaaray ilaa 4-3 kalena way ku dhaawacmeen marka halkaas inta badan Shabaab meelihii laga saaray waayo wayna ka caganeed laakiin waxay bilaabeen Shabaabku waxaa lagu yaqaanaa markii meelo laga qabsado inay meena duugaan ama ciidamo meel jooga ay weerar gaadmaa ay sameeyaan tii ayay sameeyeen oo qarax ayaa halkaas ku aaseen
أفر أسكري أو عيدمد حوق الصومالية ذا أياد متى الله ونحرسته وحان قدا وعمي سد حسكري وكله وصل عيدمد أه جارجس عبد الله أنا قرح أيها هلا لك ولين كلام لسه حتى إن عيدمد هنا أيوة سوق هذا داوي يوميتك وحين الجيل دكان كم هداي هل كاس أيوة قرح سكر دعي فرقدو إن عيدمد الصومالي مر بحوق تاجي هنا إن الشباب كحريا صومالي وحين ديك جودي نفتو ذهوريا إن قول إيك جارن والشباب كي كدل قادن شعب كي كل بعدين ينتظبي تونك سنة إلى صور دافي إن هرجو يالك الشباب نهدو حل جاي أي جاب مالك كم بدن لا قار كلو فر بدن ويسودي بين كو كلن وحل رجينا مال ما سو سعودين يسودي بدون فرقدو هذه هذا يوم هاتسن يهي كاسي وحوها قوني وانت بدن كفا لودا ريمها كونفورتا دل كاسي سوماليا داودي البرنامج كاني فاقد هذا انتا يا كوسو قبقبين انتا دبدو مو كل مدونة متكمل لدو مدحان كتغنا سيدا ينواد قليل